kulanti aboon oo wanaagsan akhyaarteeda qiimo iyo qadar inta mudan oo ku soo dhawaada warbixintina caawan ku soo qaadanayno xaaladii u dambeysay ee galbeedka gobolka city oo maalmahan laga soo sheegay inuu ka dilaacay xanuunka shubanbiyoodka isla markaana lagu jiro xaalad jilaal oo shacabka xoolo dhaqatada oo naftooda ku tirsanay dhaqashada xoolaha maadaama lagu jiro jilaal ay shubanbiyoodkan uu ka dilaacay iyadoo nafaqo darro iyo sidoo kale macluulba laga soo sheegayo degmooyinka gaar ahaan degmada Dunyar ee galbeedka gobolka city haddaba mudane Umar shanta ay ku magac dheer ayaanu khadka telefoonka kula xiriirnay bal inuu warbixin kooban naga siiyo xaaladda guud Umar oo bal sawir guud naga sii xaaladda hadda lagu jiro galbeedka gobolka city walaal xasan oo wallahi xaaladdu aad iyo aad dabuuc karan tahay dadka galbeedka city ku dhaqan gaar ahaan degmada Dunyar halkaan goobaha ugu badan ay joogaan dadkii ka soo barakacay laga soo gaxay dhulkoodii shisha ay afartu kala wareegtay dhulkaasi waxaa ka seegan xaalad aad iyo aad u caqiran oo bini'aadminimo oo aan ahayn fuud la fiirsan karo ama laga sheekayn karo dadku markaasi sidan wada ognahayba iyagoo ahaa markii ugu hore xoolo dhaqato xoolihiisii waa kii aduun ka qaatay oo ay soo kaxeen dadkoodii gaashaanqaadka ay dhameeyartiina waa sii dallaayay hooyooyin aan isaan lahayn iyo caruur iyo dad waayeel ah iyo dad naxas oo aanan isaankoogu buurnayn oo hanti waxay ilaahayeen laga qaatay dhulkoogii laga soo kaxiyey aan guryasigiin oo dunyahoogii laga soo barakeeyey ayaa soo qaxay ahay dhulkan markay yimaadeen daaxiryo qaxisi iyo wax daryeel ahoo loo sameeyo oo samafal oo hay-adeed ma aynan helin meelahaasun bay iska degdegeen qaraar hanba yaroo xoolaha ay wateen iyo wax yare meelaha ka warursadeen meelihii la degay ay dawliba caafartiisa ay deega taagan tahay ugu barnaadaan iyo kuwo sidaha ku kufay markaasi de iyagoo xaalkoogu sidaa yahay oo cunno aanan haysan oo itaalku duuro yahay ayaa waqtiyadan roob la-aanta ee jiilalka ayaa waxaa dilaacay xanuunadan shubanka iyo shubanbiyoodka markaasi kuwaas baa ugu sii daran haatan oo dad badan laayay oo si loo xakameeyey iyo si loola tacaalisna ay adag tahay waa ka waral xaaladda ka taagan waa xaaladdaas shubankaas baa ugu daran abaar baa u dheer colaadihii weli way haystaan oo cadowgiisii kama hadhin wallahi xaaladdaas ayaa dhowr sano kale oran karnaa si laga sheekayn karay caawa ma aha meelaha ugu dardaran uu ka dilaacay saameynta uu ku keenay xanuun shubankan waa goobihii ilaa haddase maxaa u dhintay cumarow gurmad xagga xafiiska caafimaadkana waa la sheegayaa shacabkaasi bal bal waxaad naga warbixisaa goobaha ugu dardaran goobaha ugu daran guud ahaan degmadii Dunyar ilaa iyo gobolka city oo meelo fasa waa uu ku faafay xanuunkan oo lala tacaala waa la ogyahay inuu meelo badan saameeyey sidiba degmada erereed ee degmada Dunyar ugu sugta markaas meelaha ugu daran waxaan odhan karnaa cashbuli weliba degmada erer ah iyo tuulooyinkii Dunyar beriweyn casa bafiyaad degerey ilaa iyo idd iyo bulshadii dhaqatada ahayd ee agagaas ku nooleyd baa intaa oo dhan bay ku gaansan yahay marka aad kale garanaysay dadka shubal iyo macluul iyo xanuuno kale sidaad u daasan yihiin dadku wax gargaar oo soo gaaray muu jiraa hata hadday tahay hay-adaha iyo maad aragtaanay xukuumaddaba walaal xagga xafiiska caafimaadka shubanka idin kama bilaabin ilaa muddo dhowr biloodba uu ku dhex jiraa xafiiska caafimaadku intii karaankiisaa waa uula tacaalaa in sidii loo xakameyn lahaa iyo sidii dadka uu shubanka ku dhacay loo daryeeli lahaaba waa la warwaraa laakiin inta la gaarsiin karay oo gurmad waa ay sokaysaa way qoodan tahay waa cisbuli iyo wixii ka sokeeyay caska bafiyada iyo wixii ka sokeeyay ilaa degmada erereed ah laakiin dadkii buurta caadibaad iyo dhulka dulalka iyo ilaa caydiidi iyo buurahaasoo dhan dadka ku dhaqan maamulaas waa u tagaya yaa ka warhaya telefoon xataa ma jiro oo intay halkaasi ay dad ay ku daataan telefoon ma qaadan karaan oo laba su-aal la karaan heer center meelahaasi ka dhow heer centerka ugu dhow ku dhiga iyaga waa kacajmuli marka xaaladu suuatay tahay ma gurmad waxaa la oran karaa dee labada gaarsiin karaya dadkaasi hataa haddii inta xafiiska caafimaadka inkastuu dadaalay mobile teamkii iyo degmadii Dunyar oo xarunteedu imika tahay Bariweyn iyo dhalinyaradii kale sida adigoo kale door intee leeg baad ka qaadateen shacabkan ku sugan goobaha si fogfog in la gaarsiiyo wax gurmada
دور انتهى لك بعد عمره ويا يا الدقمة دي الدنيا ما دام وقت حاضر كان هذا الدقمة ده في الدنيا رأيت هاي الدقمة كم إذا الدقمة يمكن دجان كان والله الدنك والله لو كل في غرابة جبتين وضبط طبعا عامل طبعا رئيس على الباشرين ويان بقى في وقت يارو وقير بقى في إنو يرسل الجنسين للمورو وإبقى وإشباح بالسيارة من الدور من الجريء يشكور هاي السباسة حنوة تبقوا الدلاعي وانترسلون تواقر اللي والله والله البرانو أو إمي قوم با هبريد يسيري دور من اللي هو بيشين لها دور اللي هو بيشين لها إمي قوم با مبالش ورورة يسرايا واحد ورو وبيعرق ودور من أهو مكا أنا وكد الله يرهانا يجي في المدينة وائل جيران اللي يرمار في حاجة صحافة بلي يشوران دبكا في الموقعين وكبس صوابا دكتور إنت أتقبل برونا كرمادات إلى الأوراق وكذا بسيطة ولا أركو أي شخص يكون كرمان إنت في ورق طويل بول كأنه دراسي أو سيتي أو يوم السلقة ugu dambeyn xaaladda colaadeed ee shacabka soo barakacay haysta ay wali deegaanka canfarta ka haysta waa sidii goobaha ugu daran se waa kuwe canfarta walaal deeyagu marka ay aan qabano haday meel laga qabsadaan hadaan iska riixnada dagaalku iyo mar walba waxay heegan ugu jiraan waa dagaal uun ma jirto dagaal qaar oo aan dagaal ahayn ay qaataan naga jiro dagaal marka ay mar ay dagaalamo yaray dagaal wadaan iyo mar ay ka yimid dagaal u soo diyaar garoobayaa waba intaas oo anagu wax ka dhex ka tirano diyaar garoobayna si soo jiraan u qalan balayna marka ay maqan yihiin marka way soo meela way ka joogaan oo waa la sharfadhiya mar marna way soo kacaan ay xoolahaas iyo dadka aad mataakiinta ay shubanada iyo macluumaadka la gaar dhacay xoolo meelahaas ay u baaqdaan mar mar waa ay qaadaan inta laga rito laga tagiyay ay la tagaan baa noqotaa marka way iska jawaaran gacan farariyo dagaal uun bay heeyeen iyo farriintaada adigu ay u jeedinaysaa qurba joogta iyo qaran joogta iyo gudaan cid kastoo dareen ku ka naxaysa shacabkaasi farriintaada ugu dambeyn aad u jeedinaysaa maxay tahay farriintaydu walaaldeed waxaan leeahay dhammaan dadka ummadda soomaaliyeed gaar ahaan kuwa codkayga maqlaya dadkaasi inay u soo gudbadaan ay soo gaadhaan ay noloshooda badbaadiyaan sababtoo ah dadkan markooda waxa ay ku dhinteen waa soomaalinimo soomaalinimo loo diga oo dulkoodii looga soo qaxiyey maanta waxa ay ugu biirkasii iyaga oo markii hore dagaal lagu idnaaseeyey oo sabarihii laga daatay oo dadkii dhaqdhaqaaqa lahaa ee tamartaraa laga leeyay oo sida oo maasiya maxasu ika yahay shubanadan iyo xanuunadan ayaa u soo kordhay xanuunadana markaasi waxaaba suurtagala inay yihiin kuwo gacan ku kurinaysa oo dadka lagu dabargoynayo markaa dadkan ha la badbaadiyo guud ahaan soomaalinimo oo dhan iyo farriin u diraynaa dadkan soomaalinimo ayay u biirteen wax kale ay sidaa ugu silceen ma jirto marka loo gudmado hadday qurba joogtay hadday qaran joogtahay iyo hadday saxaafad tahay dhammaan cid walba dowrka dowrka gurmad ay ka geysan karto gargaarka sidi yayna maanta ay ka degdegan aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaas wuxuu ahaa cumar shanta oo ku sugan galbeedka city oo khadka telefoonka igu warrameeyey aad baan kaaga mahadcelinayaa